ina soo maraya meesha la yiraahdo Lungu Lafey Finno Waranqara sala marka dadweynaha macallay uma sheeh waa oran aanu ugu roosna marka Lafey ana kan ka gidgidinay waxa waan danta Lafey inay ku jirto biyaha iyo safeega biyo tonol mid kale rabay in Lafey waxa waa dhisay maalo waayo mid kasta oo soo wada waxa waa maalo xadeed in geedo oo gabadha ma dhigay spiskiisa waxa kamid ahay inuu awood doono hal milyan oo geede Manera County taasna ku dirdo insha Allah meeshan waa magaalo waana aragant runda magaalada galo waxaan diyaar u ahay dalto kale oo shaqeyn tolka hal eeday dadweyne hal eeday dadka ma hadlo soo dhaqan hal eeday laakiin wax muhiim ah qofka duwaya diwaan waa gadi hal afisad gaala waa maasantay marka waxa leeyahay hadda arin kale magalay maxaada qaliif walaa hadalnay waan keen doona mar dhow marku roob daa dhulka la qowmarad alif ila keenay maxaada qor waa doorna soo kun kura ciyaar baa walaa xisabtiina insha Allah door magrib magrib meel aqoon magrib Allah waa ina tartuma maxaada qaliif waa insha Allah wali waraasin daadan ka bartin walaa shaqeyn doona arintaan asaa keenay wuxuu qaban lahayn from 2023 sanam waxaan dadiraa u sheegayna maxaada qaliif waxa ka sayay insha Allah ninka rodoni xumeey dhimaad hanay kan wanaagsan cusub wey cusub aad ka jar sama marka ninka walaal shaqeynaa relief waxa ninka la shaqeeyaa wabillahi tawfiq